కోర ఆహేద్ కోర్ చేస్తుంది. అయ్యా అని అయ్యో నీకా బోర్డు నేను కూడా ఆమెచ్చు భాషలు ఓడించు అలా హరిస్తే ఈ హగ్గా గల్వేదో కలే మేషను చెహచెహియలే దోహియలేదు ఇంకా ముఖ అనువాన్ని బల్మీదీ వహో మేల్ దహో మగాదో హోగా వచ్చిస్తే మరికాను మరైను అయ్యా ఊహిన్ మకల్ ఇల్మయ్యరో చకా చకాగదాహి దాదే వలా హరేరా ఏగ్న అదుకు అను కుసో బహనై ఇల్మయ్యరో hooyadi meesha ku dhimatay xabad baa ku dhacday dhaawacii bay ku dhimatay qiyaastii deeraadka sidaan markii dambe farsamadii u aragnay markaa intaanay dhiman ayay halkaa dirici ka dilaacaystay haa ilmihii bay afku geliso waa ilmo yaroo xoogaahay markaasoo dee fadhi barad weyne dabadeed roobkina meesha ku helay markii naftu ka baxday ayuu dee qofkii yaraa oohin uu nuceysaday markaa qofkii yaraayoo gidiga habeenkii dhoobadii ku galgalanayo isku maleykho aa dundumay yar moodo ayuu maanu kusoo baxno aad arrinta aanu weli naxdinteeda iyo argagaxeeda dabeed waanu naxnay ilmi yaraa baanu soo qaadnay horta baasha wuu ooyey ilaahay naxariisto waan soo qaaday meel yaroo dooxo halkano mbi ku jirta haa ayaan ku yar maydhmayno gooshaalaan sitaagintaan u kala gooyey ayaan ku duubay waay ma inan buu ahaa mise inan bay ahay inan bay ahay haa waayahay waanu qaadnay markaa wadda meydkii maanaan qaadi karay dabeedna islaan yaroo dadkii magaalada ka qaxaya meel shaah yar ku bigaynaysa ayaan u geynay islaantiibaa dabeedna fax yar iyo wax ilmihii yaraa ayay siisa waaye dhabarka aanu soo kaxayna adugu gabadhii intaanu u yar qaadnaanu halkii haa ayaan ku aasnay waaya arrin aada u argagax badan ayay ahayd habeenkii meeshii baan isaga hoyanay habeen labaadkiina waanu u hoyanay maalintii labaad ayuu subaxii soo noqday cabdicasiis marka anana waanu usii diyaar garowno dee dooxii baanu galay wixii markaan maqalay meeshana ciidanku ma oga oo dee siduu mana maalintii hore ayuunbuu ayuu kusoo tala galay markaa waanu aabsnay waanu sugnay inkastoo nin xabad riday oo ay naga yar digniin hene laakiin si wanaagsan baanu uga boganay adugu way jabeen markii waanu eryanay gaadi weyn oo raran haa oo tijaartii oday tijaaro reeb rocii lahaa weliba reer hargeysu ahay xaggaasu markaa deganaa oo ay maalintii hore kaxaysteen baanu halkii kagala hadnay gaadi beebeyna uu ka dhaawacnay baroonna qorigaanu kaga jiray oo ninba xabad baasuukaa nimankii adugu ilaa qoyta ayay yaaceen cabdicasiis markaa maalintaa ayaa sanamina isugu horreysay annagana isugu kaay horreyn adugu gaadhiga baan soo kaxaynay ninkii lahaayoo dadkii cararaya ayaa maalin labaadii dambe maalin saddexaadii dambe ayuu noo yimi dee ninkii halkii baanu gaadhigii ayaan ku wareejino raashinkii saaraa iyo wixii wax noo rogrogay adugu sidii buu ku ambabaxay ku kaxaystay gaadhigii